dadka badh cabsiiyo warwar buu qabaa armaa islaamnimadu fashishaa. Taasina ma jirto. Islaamku tajribo kuma jiro ee rag muslimiina tajribo ku jira. Labada kala saar. Islaamku kun sannadood buu dunida ka talinayay oo siyaasa u hogaaminayay oo dhaqaale hogaaminayay oo ummad hogaaminayay oo caalamka ka talinayay. Islaamku wax konton sannadood ka yar ayaa Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam dunida kaga taliyeen. Islaamku kun sannadood buu ahaa dawla ula fil caalam isaga wax la weydiiyo isagu ka taliya kelimada ugu dambaysa leh. Idan islaamku inuu noqonayo shay inta la kitaabiyo laga rajo beelay ma jirto taasi. Yaa haddaa la tijaabinaya rag baa la tijaabinaya ijtihaadkood nin wadaad la yidhaahdo ayaa tijaabada ku jira. Islaamku tijaabo kuma jiro. Islaamku tijaabo uu ka baxa waana mabda caalamiyo la yaqaano guulaystay. Waxa tijaabada ku jira markaasi waxa weeyaan waa nin wadaad loo yaqaano. Wadaadkuna laba mid uu soo bixi soomaalidu waxay carabta waxay ku maamaadaa tamakhadat aljabalu fawaladat fa'ran bay dhahdeen. Buur baa foolatay dabeetana jiir bay dhashay bay dhahdeen. Yacni buur haddii lagu yidhaha way foolanaysaa maxaad ka rajaynaysaa? Wax buur laagda inay dhasho. Laakiin waxa isweydiinta leh waxa weeyaan wadaadka dadku wuu han weynaa. Waxaanu rajaynayay inuu buur dhali doono. Laakiin isagaa tijaabadu ku socotaa inuu buur dhali doono iyo inuu jiir dhali doono. Waxa tijaabadu ku jirtaa waxay yidhaahdaan libaaxiyo aroos lahaa bay yidhaahdeen. Libaaxiyo ayaa aroos dhigtay. Dabeetana libaaxiyadii arooskii ka cayaaraya ayaa jiir cayaarta la galay bay yidhaahdeen. Dabeetana waxay yidhaahdeen manant waradna kumaad ahayd baa la yidhi. Wuxuu yidhaahdeen bal libaax baan ahaan jiray intaanan arooska dhigan. Yacni jiirkii wuxuu sheegtay inuu isba libaaxyada ku jiri jiray arooska hortiya markii uu arooska galay un in arrinku sida tan ka noqday. Waxaan tan uga jeedaa marka hadday guulaystaan wadaad muslima baa guulaystay. Hadday guuldaraystaan wadaad muslima baa guuldaraystay. Taa macnaheedu waxa weeyaan iyagu kalimatu samaa ma sitaano afkeeda keligood kuma hadlayaan ee waxay ku xidhan tahay muxaawaladoodu yusiibuun wayakhti'uun waana asiibi karaan oo guulaysan karaan waana gafi karaan oo khasaari karaan. Su-aasha isweydiinta leh markaa waxay tahay islaamiyiintu maanta hal yastaxiquun qiyaadata alcaalam dunida inay hogaamiyaan ma mutaan ma xaq mutaan ma wataan sifaadkii qiyaadiga ah ee looga baahnaa qofka hormoodka ee dad la rabo inuu hogaamiyo maleeyin mu'ahalaadkii yacnii waxyaabihii keensanayay inuu qofkani qaa'id noqdo waayo inuu qofku abaanduuliyo geediga dadka inuu hogaamiyo oo raa'id iyo sahan u noqdaa sifay u baahan tahay. Qur-aanku matalan wuxuu tilmaamaya inii xafiidun caliim ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin. Nabi Yuusuf markuu rabay shaqada wuxuu ku tilmaamay inuu yahay inii xafiidun caliim. Labadii hablood ee Nabi Muuse adhiga u waraabiyey markay aabbahood rabeen inuu ninkan shaqaalo qoro oo xoolaha u raaco u waraabiyo u dhaqo aabbahood waxay ku yidhaahdeen ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin. Aabbow cidaad shaqaale ka dhigato waxa ugu fiican alqawiy alamiin qof xoog badan oo quwo leh iyo wixii loo baahnaa ammaanana leh. Sidaa daraaddeed alquwa aw alcilm qofku waa inuu farsamo yaqaan yahay shaqada uu rabo inuu qabto inuu farsamo yaqaan u yahay.
طلباتنا وين وأمانة لي لبضوا مرر بضان يقو وضا صعداء لسكوها لا مرر كقار كود قف آمنة وعليمين تشوى صورتك الله شقدا غبانكرا هداد سلو ويدنا مرر بصيب الله كله الرئيسية شقد النوع عايتي ومثلا مرر بخفرد الله الرئيسية علمية يعني وحنوجت إذا مرر بخبرات الله جوه الرئيسية أمانة ده مثلاً هذا الطيار وباهنتي دوليات ربطها دوليات طيارة ذات إنه خبيرنا يهي أمانة لا يواصل الشغلة وقف يعني هذا تسي سلو ويدو مد أمانة له هذا الطيور الدولي بتحقق كردية ما كعيسة ده وحمهم إنه نقطة مركورة خبرة إنه لا يهي إنه دولي كرب عشا عكسه وزير مالية يخصنا جبات ربطه وحكوا وينو أمانة لي وهي حولهم ما دقف أنا من هنا دادو ديبتو انت عن خبرة دي سبل لسوق قاعدين وحبك وما دو حكا قاعدين مايا نبي يوسف مركو الربي شقادة انو قبطه ما أرنن ما ملك العقتي وزير المالية رمان الله يقدر قوايو أنا النبي وابن النبي وابن النبي وابن النبي ما أرن أنا النبي بانا هاي أباهينا النبي بوها أوغينا والنبي أوغي صدحتنا والنبي كلام أورن يوسف أنت بس ربك شيخ لها تشكته شكا يوسف أبي هبا يعقوب أوغي با إسحاق أوغي كلام النبي إبراهيم مو شيخ أن وحاسو النبي مورن أن الله يقدقو ويا أن النبي بانا أنت يقدم بيسانا والنبي ما أورن warnin joog iyo muqaal fiican oo meeshu istaaga dadku isu soo taagayaan oo dad baan qurux badnay ficilana dad buu qurux badnaa sidoo nabi maxamed kaga waramay alayhi salaatu wasalaam ma sheeganin warnin dhowrsoon oo cafiif oo dumarka iyo wuxuu dhami ka nabad galaanaan xumaa samayn baanahay ficilana wuu ahaa sidii isaga iyo suleexa dhex martay quraanku kaga waramayo laakiin muxuu sheegtay inni xafiidun aliim شغاد الربين وقبت وحي وباه نيد بو شاغنيا واهم حي الحفظ والعلم